waa in sharci la keenaa baarlamaanka la keenaa xildhibaanada shacabka matalo ogolaadaan madaxweynuhu saxiixo faafin rasmi ah lagu soo saaray ka bacdi wax la canshuuro laakiin ayadoo lacag kaasha la helin e v c al canshuura horta waa riyo dadkan soomaaliyeedna kuwa kenya kama aqliya horta oo canshuuraha beenta loo soo fikraayo waxaan ku faraxsanahay maalinta ugu horreysa oo baarlamaanka imid wixii aan dhaliilayay in maanta horta baarlamaankii oo dhan ay fahmeen oo hay-adii aan sheegahay oo ujeedada ahaa hadda uu xildhibaanadii iyo ay dhan ay arkeen oy hadda dareemeen wixii aan sheegaya inay wax jiro ahaayeen maanta igu wada fikriyeen inta badan horta waa ku mahadsan waa ku faraxsanahay iyagana waa ku mahadsan yihiin talabaad sidoo kale waxaan ku faraxsanahay daraad kalfadhigii kan ka horreeyey sabtigii waxaan arkahay guddigii joogtada ahaa oo doodaayo oo leh waxaas shacabka soomaaliyeed dhanuma wallaahi waa ku faraxsanahay horta ayagan inay wadaniyiin noqdeen ay dareemeen inay muwaadiniyihiin oo xildhibaanoyihiin oo shacabka soomaaliyeed matalaan oy dhibkooda inay ka hadlaan xaqu leeyihiin ayadan waa ku faraxsanahay oy dareemayaan in mas-uuliyadoodu ay tahay inay si sacbinina ay tahay inay wax sheegaan dalka iyo dadkan dan u ah ayadan waa ku faraxsanahay intaas kabacdi waxaan rabaa ajendaha maanta oo ahaa hay-adihii aan sheegay oo tirada badnaa hay-adahaas horta waxa hadda ugu badan oo la ysku hayo waxa waaye lacag looma hayo lacag inaanu loo haynin waa la ogyahay laakiin lacagta sida loogu raadihaay maba aha sida saxda waaba miisaaniyadda ku jirtee waxa loogu raadihaay waxa waaye sidii daraad uu wasiirka maaliyaddu uu ka sheegay saxaafadda uu lahaa e v c ga al canshuur ah oo kale horta waddankan ma baarlamaankaa sharciga dejiyo mase wasiiraa seexanaayo sharciu soo saaraa subax markuu soo kaco taliyo ciidana habeenka seexaayo subaxii uu soo kacaa sharciu soo saaraa xildhibaanadu maxay qabtaa baarlamaankan shuruucdu ma ayagaa dadka u dejiyo mase qof kasta wixii ayada rabtay guriyay leedah waaye way soo fikiray wixii kusoo fikirtay soo sheegay haddii la canshuuraayo e v c ga horta waa in sharci la keenaa baarlamaankaa la keenaa xildhibaanada shacabka matalo ogolaadaan madaxweynuhu saxiixo faafin rasmi ah lagu soo saaray ka bacdi wax la canshuuro midda kale yaa xaq u siiyey dadka masaakiinta 3 milyan oo gobolka banaadir degan ee dowladda federaalka labada ex control dowladda ka ah inay tiraan waa canshuuraha weligiis wasiirku suuqa bakaaraha ma tegey kan xamarweyne ma tegey suuqa xoolaha ma tegey ceelasha biyaha ma tegey ma tegey suuqa madiine ma tegey kaaraan ma tegey suuq bacaad ma tegey siinaay ma tegey ma yaqaanaa noloshii xaaladda ka jirto marka e v c la canshuuraayo waddamada uu soo qaatay for exaambulka lacag kaashi ay leeyihiin dadkooda masaakiinta oo lacagtaas kaashka ay isticmaalaan waxa la canshuuro e v c gaan waxa waaye dadka ay u gaarta oo lacagta haysto oo e v c ga isticmaalayo maahana noloshooda dhana dadka waxay ku xiran tahay e v c ga nin gaari gacan riixaayo oo $3 soo qaatay markii la dhaho markaa naagta u tuurta 10 centiyaa ka go-ayso markaa bariis soo gadatana 10 go-ayso markaa caloolay gadatana 10 go-ayso maxaa u haraayo waa inuu dhinto oo laiskahor yimaado midda kale salaam barga iyo shirkadaha loo yeerayo lacagta ma laha lacagta shacabka soomaaliyeed iska leh qof kastana inta tagto ee $100 kasoo baxsay waxay ku qasban tahay inay $2 wax ku gadato $98 loo celiyo haddii waddankaa maraykanka uu yahay oo lacagtaas sarifka oo dollarka la helaayo e v c ga waa la canshuuri karaa sax waay oo la helaayo 50, 20, 30 ilaa wixii ka yar waa la canshuuri karaa e v c ga laakiin ayadoo lacag kaasha la helin e v c a la canshuura horta waa riyo dadkan soomaaliyeedna kuwa kenya kama aqli yar horta oo canshuuraha beenta loo soo fikiraayo waxaan si gooni ula hadlaa xildhibaanada 60 oo anigu aan ka mitalo gobolkan banaadir iyo dadka degan isla haysiiyo xildhibaanima waxaa u tihiin in shacabkan maali ilaahay keena loo soo fakaro lacag in la saaro oo adinku lacagahaas wax yaroo sandareeraal idinka siiyo ee aad ku faraxsan tihiin ee leedihiin madaxweynaha isku reernahay ra-iisul wasaaraha aan saaxiibnahay war waxaas maaha wixii loola soo doona waxaa laydinka rabaa waxa waddankan ka jiro si saxa inaad uga hadashiin oo runta aad sheegtiin oo ilaahay aad ka cabsootiin maaliyadda waddanka heer waxay maray wasaaradda maaliyadda $20 tasdiiqa qaadi jiray xafiis niman inta looga furay ay $70 ku qaadayaan ee 20 wasaaraddii loo diraayo 50 ay jeebkooda gashaayaan waa faraxsan yihiin ma og wax dhibaatada ka jiro masaakiinaa maalinta subax inta baxday dharyaa u dhaqaa islaan dhahayso ah subaxii $2 $3 soo helay $3 maa la canshuuraa
سلام بنكي يا هرمود يا شلاي والو والحري وحالة ساري دبعتها لقسمي حتى واتوكل ولا بعد الدولان عصب واي أوكل دولان كاس عصب دت كصومالية وكبر عربيين شعب تان قبل كبنادر أو مساكين تها أو سدح المليانة عدة دونا صومالية كا هذا نه وحصلوا سو فكره أو لعاق لو قاضي أو هلا قد عفو وادت ودنيا ده أو صومالية أو ودن نمذا جعل أو دت كصومالية سومديين دولة نمذا جعل وادت مساكين أو دين تنا جعل لبا وحصلوا سو قاتها شاتي مر وحالو سو بوس ده عالم كصومالي يدكشن فلارون له مر كي مقلا واحد روحها يا مر وحالو سو قاعد متوحيد كبوسيا لا إله إلا الله لوسو قرة وحاسون هو شعر إسبار الله سميس ومعلم بمت مر كي فهماني حنو صدا مت كلا سو قشتو ورلاه إنت كعب ستين مالية ميزانية واحد واحد كان ريا جري ودن كان برلمان كان وحال ربع جود كمالية دينه وسير كمالية دويرو وسير كدفاع عشان هو كلا إنه يرو وسير كعشان نجا iskuma leey inuu yahay wasiir koorfaafinta ee xilbanaad baarlamaanka ka caayay maalidii leey asagoo jawaab ka bixin heshiiskii uu Itoobiya la soo galay 24 December oo hordhaca u ahaa gobol xaarka heshiir beenaadkii oo uu soo bixiyay saxiixa asaan waxba laga waydiin qarixi oo kulliyada gaalisiyad aan ka jawaabin tii oo isbitaalka xoog aan ka jawaabin kii galcad aan ka jawaabin xilbanaad weyn aan ka jawaabin ajinta ku soo noqo baarlamaanka kasto muhiim ah ka hadli doona wax kasto muhiim ah oo shacabkani wax ka hadli doona rag ajinta ku soo laabo ajinta ku soo laabo diwaan maanta gudoomiye ajinta iyo wax wax ku xirayeen ana xilbanaa waxa xaq u leeyahay marka meeshaan imaado wax alaal wixii aragtideeda iyo wax dadka aan matalo iyo Soomaalida dhibaayo inaan ka hadlo waa ka hadlayna meesha dadka ku cabburiso ajinta ka hadal ajinta waa isteeda u gali doona ajinta ka hadal ha hantii Soomaaliyeed oo baabaadaya dadka dhintay ajendaha maaha ajendaha waa waa noo qorin yahay waa cad yahay forum hata waa heli weynay dad kale inoo ma furna ajendaha noo qorun tii horey loo ansaxiyay ka hadalkaas u gaadi gudoomiye waxaa jiro wasaaradda arrimaha dibadda waxa la leeyahay waxa la hadlaa shabaab shalay madaxweynaha waxa uu ka dhahay lama hadlin haddana liiskii wasiirka qadar lagu aadayo ra'iisul wasaaraha iyo waxa la soo saaray wasiirka waxbarashada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ay aadayaan 250 qof ala invitation waa la qariixaa war waxaas dowladnimo ma aha walaalayaal oo dowladnimada waa la yaqaanaa dowladnimada laga shaqeeyo qofna inta seexato darkay u soo fakarin sharci aan baarlamaanka la soo martin sharci maaha hay'adaha sirada badan mooshinaal qara waa la soo celiyaa xaalad isugu tuutuuga sharciyaha jiro sharci xeroosaad iyo dastuur waddanka leeyahay kaasa la waafajiya salaam aleykum waraxmatullaahi wabarakaatuh my bank mastercard waxaad lacagtaada si toos ah ugala bixi kartaa ATM yada dalka iyo kuwa caalamka mastercard ka my bank waa amaan oo wax u leeyahay 3D secure code helistiisu waa hadda dalbo hadda qaado My Bank Mastercard